مررك قاركود آلا إنغا إنت بضان دي علماء نوتشوك تأهل التوحيد أه. أو إنت بضان مسلمين تا أي كردشين لدحشوك تا حق إيه دليلك أو كما صور دعاني حدي آد ميلها فوق فوق أفريكا دا إيه نلقا آتكتو إيه بقلبيتك إيه نلقا هدا تكتو إيه دي محان كرا أي معترفك كيهين روح أوي مع دمرك قاركود وحي أمران أوي لاهضان وإن أدمدو ضدك كنح بحضا وأدقل عدل أهو مدو إسكو صوحدا وآند خلائق دالله اتصالين والله حريرين هل كاس مدو أياد كتريسا أغو يران وحي وليبا انتو قبضا وحي لا أفرتن عشو ويناد هل كتريتا مررك قاركود نوحا بي أمر كسيان انت اد هلكا كجيرتها ميرنن بينها استابسينن مدد اد هلكا كجيرته اي كو سوتو خلاودو اي دوودا لاغو ودا اي عالم كاسي اي كو شقينيان وحبي اها اسمرنن اي اورنيان مرركا قاركود وحو اورنيا شي بو وديبيا قفكن او ييمي اي دوودا كربا شيغاسو اورانيا ميل كو سو اس شيغاس وحيالا اسغ يا جونكا اسلا افكارانيان ويان marka ay ku soo aasan ayay adeegayaan shayaatiintu qofki marka waxa u sahlanaanaysa inay dhax galaan oo mararka qaar kood waxa jira shayaatiin iyo jiman dhaqaatiir ah oo adeegsanaya محان كو دهدا دووين انت بين اه روحي مركا قرناستا او اسو اما وحيالا حجاب كا او اسو وحا لغا يابا اني انت بين فورت اي سيانو حوق بدن دبدي نوقفكو او يرى ريستو او محان كو دهد بري ريح با نوقدي او يراهدو وسيدا ايو استعمالان او قفكي مركا او امينو ان وحان او وداد كو سيي انو كو داووبي ايا دعي كرتا وصيداني ناقو داعين اونا هاي قيبها نروش عينو قيب سنة هاي ايا شياطين تيجي من كنا قيب سنينو قيب محان كو لهذا الدولي ايالو محان كو لهذا ديارة كعية قيب انجنيرا قيب دخاتيرا قيب محان كو لهذا دادك عادقة انت بوي ليهين كنا طرائقة قددا مركا اوحان لآسي وحي أفضوا دين إيسا شياطين تا إلى لين إيسا وحالي حرسة السحر بالليرا كون سحر كإلالية وساحرين تا شياطين تا لشقيسا واصدح نوعبا لشقين إيا كم وين سحر كأسوة سمعين إيا وشيطان كأ وحرير كإيا هشيس كأ أولاق لي إيا مدل إلى هذا خادم الساحر او روح جيركيسا لغو سليداي او دخغليا هذا يسمى خادم الساحر او حول تي لو اغمداي بو جيركا دخديسا كا قبانيا مننا وحا لا يراهدا حارس السحر وحو الىلينيا سحركي لا اسي ايو الىلينيا سحر كان لا اسينا ان سحر كان لا اسيا او كو قالب يحي او اديغيا وحا لغو هلي magci hooyada iyo magacaagi lagu waydiyay ba burjigaaga lagu soo saaray burjigaagu ma turaabiba burjigaagu ma naariba burjigaagu ma maayiba burjigaagu ma hawaayiba halkaasay markii hore ka soo tixraaceen marka haduu soo baxo in sixirkaaga la aaso macnaheedu waxa weeye burjigaagi baa u soo baxay inuu turaabi aha deedna saahirka jinka la shaqeynaya ee sixirka ilaalinaya way u fududaanaysa inuu sixirka ilaaliyo حديث سحر كان لصوص أرول لبوري قفكو بوكسنية إبطال السحر هدي إلهي مثلا مررك قاركود قفك عابد كإلهي بريا سيد الرسول كنبع عليه الصلاة والسلام سحر كيلا السحري إلهي وكغفري الدعاد وإلهي آد بريي دبدا أن السحر كي هلكو يالي لو شاقي مررك قاركود وحا دعدا روح مؤمن كيلا السحرو مركو آد إلهي أبريو inu habeenki manaan ba arko
oo loo tilmaamo halka sixirkiisu ku aasan yahay. Dabadeedna sixirkii la soo saaro sidaa lagu gubo la baabiyo, ama ruuxii uu u tago qof Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada wax ku daaweynayo, qur'aan lagu aqriyo. Dabadeedna khaadimkii gudaha ku jiray waa laba shaydaan baa adeegaya baan ku yidhi. Midi waa khaadimo guduhu ku jira, midna waa xaariso wuxuu ilaalinaya sixirkii la duugay. Haddii kan aad ka xoog badato qur'aanka Ilaahay uu gubo, waxaa laga yaabaa intuu qofku dhaco inuu carabkii qofka ku hadlo. Dabadeedna marka qur'aanka lagu gubo, qur'aanka lagu aqriyo, uu adkaysan waayo, dabadeedna uu hadlo ina waar sixirkii halkaasuu ku aansan yahay, aniguna rafaadaya sixirka inaga soo saara. Dabadeedna sixirkii sidaa lagu helo oo sixirkii la buriyo. Mar haddii sixirkii furmana ka way u fududaanaysaa inuu jirkii ka faaruqo. Inta kale wuxuu leeyahay waan ku sixranahay meesha, waan ku xidhanahay, waan ku xidhanahay. Sixirka aasan haddii la helo oo la buriyo waa dariiqooyinka ugu fudud ee sixirka lagu furo. Mid baa hadda markaa jirta qaar la adeegsada saaxiriinta, oo saaxirkaas intuu sii aasa isagu sixirka ee casharka qaybta soo socotaan kugu sheegi doonay waxba ayaan kusii qadimin, adigu mararka qaarkood wuxuu kuu dhiibayaa shay ku odhanay halkaa ku aasa ujeeddaa ka dambaysa. Mararka qaarkoodna wuxuu u dhiibayaa qofkan magansaday ee ducada iyo ka raba dawada, saaxirka ka raba, wuxuu ku siinayaa waraaqu, ku siinayaa waraaqahaas khad maydhmaya ayaa ku qoran yahay, ama sacfaraan ha noqdo, ama khadkii yaraaye maxaan ku dhaa dhuxusha ha noqdo, khad maydhmaya buu warqadda kuugu qorayaa. Waxa uu ku qorayna waa wixii aan ku soo baray, ama dalaasim lahaa, ama asmaadii jaljaluutiyadii iyo wixii la midka ahaa, ama hadee awfaaqdii aan kuu sheegay ahaa, kuwaa wax ka mida buu kuugu qorayaa warqadda. Deedna wuxuu ku odhanayaa warqaddan qaado, biyo ku dhex rid warqaddaas casharka ku qoranay, biyuhu ku milmayaa, biyahan markuu ku milmo cab. Markaa aada cabto waad bogsanaysaa. Macnaha uu uga jeedaa waxa weeye, burjigaagii baa la ogaaday inuu maa'i yahay, dabadeedna sixirkiibaa wuxuu lagu raacinayaa biyaha. Markaad cabto ayaa jinkii la dalbaday khaadimka ahaa wuxuu kuu raacayaa, warqadda wixii ku qoraa ayuu deedna u soo dhex marayaa, deedna jirkaagu gelaya. sidaasaa markaa yajri majra dam ayuu jirka raacraacayaa, oo marba meel uu kaa gujinayaa, oo hadduu doono maskaxdaba uu kaa qabsanayaa, ama hadduu doono taranta uu kaa qabsanayaa, ama hadduu doono wadnaha uu ku jiidayaa. Waa makhluuq lagugu salliday oo lagu soo maray bini-aadmi kale adoo kale ah. haddaanu bini-aadmigaas lagu soo mari lahaynna awood kuuma yeesheen. waa sida ay Soomaalidu tidhaahdo markay geedka ka hadlinayaan, gudunta markuu geedku la hadlaya bay yidhaahdeen, wuxuu yidhaa gudun yahay barkay baa kugu jire ima aadan goyseen, oo daabkan ku jiraa dee geed ah. haddii geedka daabkii aanu kugu jiri lahayn gudun yaroo maxaanku yidhaahdaa dhillis ihi, dee may goyseen geedka. markaas xiroolayaashanu waxa weeyaan dabadhilifyo u adeegaya shayaatiinta. waxay shayaatiintu faraan bay aadamaha ku adeegsadaan. marka wixii baa lagu waraabin, dabadeedna jinkii wuxuu ku shaqaynayaa wixii jirkaaga galay. marka adiga shaygiiya isla falgalaan dhiiggaagu, ayaa dabadeedna hawshii bilaabmaysaa. qodob kalaad ku garanaysaa ruuxani inuu saaxir yahay. haddii markaad u tagto ruuxaa saaxirka ah adigoon uba waramin, hadduu xaaladaada kaaga waramo, xaaladaada hadduu kaaga waramo, markiiba ogow inuu la shaqaysanayo jiman. axwaashaada iyo noloshaada iyo xaaladahaagii oo dhan buu kaaga waramay, ujeeddadaad u socotay buu kuu sheegay, magacaagii buu kuu sheegay,
تاريخ نولوليد كاغيب وحكاغة تلمامي مركز حنون سنة سقاب كادر لغوح لغو قبطو أيوكو تلمامي وحادة هايد بوكشيكي هبل كادة هايد وآن إن يرنقلت كتشرين أيوكشيكي هذا وحو ساحيب لي هاي الشيطان بو ساحيب لي أو قرينك آدقة كل الصعودة يجينكن أولا شقي سنة يبا إسواريستا انتا اي اسواري سنة يانا فرصد يربو سمايستا يو اما عليل بو ورورتين ايا عليش اسو قرر ميسان اما تصبح بو ريتريد ايا اما فوح بو دبك كوريد ايا سيدي وحو مقدام بو اندها قلبا او بلك بلك سين ايا اما كوب يرو بنا انتو سوقاتا بو كلبسا ورورتين ايا ها عداسو قر ايا آخر كمركو لبادن إسوارايستان إساقنا وركي لوسو قد بيو أيو آدقي مركا كوشيه يا هبل هبل متاي ها سو مغالا ده هبل كما دي من ها ما انت ده وحاكو وده سو ماهين غاري نوحا ها غاري نوحا نو ودي حالي مركا تسو بحيسي محان كورا ده هبل هبل باكو سوان ببحيي سو ما ها هبين كي مركا حانون ستو سو فعلو قبا باباكو ما يلا ها wax nooca soo meelana waa xanuunkaaga ka waramayaan xaqiiqadiisa ha waa la fahmay waa lagu fahmay furdaamadaadina waa la helay waxa ku furdaama ceesaan yaro cad ayad ka horaysa allah wadaadkii uu gartay xanuunkaygi siday ahayd buu u sheegay shayatin al-ins wal-jinn yuhi ba'dhum ila ba'd sukhruf al-qawli ghurura وفرصة دعاية دا غرورا تدبع لخيامين ايا إلهي نوحي نقول ولا يغرنكم بالله الغرور سببتو إبليسكو وخائن قيد اسمارسا وحليل آتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجدوا أكثرهم شاكرين طريقة كستو ودد حق ألقا قل حين ايو أما عند سرعات الله قودكو amma qariinkaaga ba hal la adeegsado hal la wareesto ama indhaha kor ha loo qaad qaado waxa loo habiye digleeyahay waxa weeye la tajidu aktharahum shakiri marka hadii uu ruuxanaad u tagtay ama habar ha ahaado ama nimba ha ahaade hadii uu iska daldalmo ayadoon waxba lagu weydiinin oo taariikh nololadkaaga uu dabada la qabsado ha u qaadanin inuu awliye yahay وشيطان بولا أديكتا وحان الله ربا إن قسر لغو قليا دبين باكو حران إن شرك نوعون إن لغو حران الله ربا وقد بدأت كفهم الدون تروحان أدو تكتي ما أفلي بحبات كجرتا ميسا واد بدباديسا وحكالو آد هذي يشركو قرانيسا روحاني إنو ساحر يهي markaad gurigiisa tagto ee aad la fariisato ayuu markiiba caalam kale la hadlayaa wuxuu ku oranayaa soo dhawaada adu markaa ma maqlaysid caalam buu la sheekaysanayaa soo dhawaada waanu idin baahnay waanu soo degdegteen waa mahadsantihiin cudurkiinii la arag iyo caafimaadkiinana ha la arko waxaan doonaynaa qofkani markay ila jooga jacayl uu idinka idin qabo iyo maxabbadiina ayuu u yimi marka waxaan rabnaa inaa saacidaan oo aad mushkiladaha haysatay xanuunka aad ka saacidaan ayaanu idinka doonaynaa waanu idin jecelahay inaad iskaay barbar taagtaan baan rabnaa waxbu ku daldalaya waad iska ag fadhida adigu caalam kale iska la sheekaysanaya markaas ay oranayaan mararka qaar kood waxay oranayaan laba saxan isku daboolo halka dhig laba saxan oo banaan isku daboolo halka dhig labadii saxan baa la isku daboolaya dabadeedna abaar baa la sugaya markaasuu ninkii saaxirka ahaa uu dareemayaa in labadii saxan wax lagu soo dhex riday hadhow to oranayaa kaco soo qaad labada saxan ee isku daboolan markii horena labada saxan oo maran buu u dhiibay
وحكسو ساريا دودي وجرماني أما وإيطالي أما وفرانس دودي اللفت بالو قد احتقيا محنو كيرا هذا بالكي تشتقا مركة هورانا وحو كورانا يا نينك المسكين كالكم فردي هورانا يا لبعطان دولار هالكا كسيريت أما العقد قيمة وشاقي بالو بدا سحان لغو سيد حريدا يا دودي oo lifladkeedii wadata oo faturadeedii lacagta maxaan ku dhaa lagu soo gooyay wadata ayaa lagu soo dhaxridaya saxankan markaas laga soo saaraya ha waa la aqbalay wakuwa dawadii waa layno keen dawadaas wakaase sida iyo sida oo isticmaal timbaal la adeegsaday farmasi buu tagay uu tashkiilay lacagtii buu bixiyay uu soo qaaday saxankii buu ku soo dhaxriday miskiinkeerna waxa looga dhigay in hadii Allaah yiraahdo karaamo iyo lagu keenay awliyanimo hadii qaabka aad aragtaan waxa weeyaan ruuxaasi ruux la shaqeysanaya shayaatin iyo jimanbu la shaqeysanaya maxay uga jeedaan maxa iyaga ugu jira percentage marka ay dawadi ku keenan $20 baad ugu riday faturadiina $20 baa ku qoran dawadu waa dawo caadi ah oo shirkadihii la yaqaanay caalamka ka soo baxday jinkana waad socotay waad sii socotay waad soo socotay waa lagu kadeeday hawl baad qabatay ashtafit maxaad faa'iideysa waxa iyagu faa'iideeyaan waxa weeye in colaada dhaxta la muuminka iyo shayaatiinta in meesha laga saaro إن لبابئيو الولاء والبراء لله إن ماش أي كبحدو إن اللعلودو شيطان كي إلهي وينقو يلي إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير مركي دوودكو كينان إن يربيكو كدر صنيان بس وحي يربيكو كدر صنيان ويعرانا يان مركا دوودا استعماليسو عيسان يرنا قورعو هدي الله كدغو أصدقية أما وحياله ونوع شركياته هدنا إساق الدفاع إذا لكن مهمة ده أقوه إنه حوية إن أمر كي إلهي النسية على وكرك تشيطانك إن ماشا لغا صار رب سبحانه وتعالى وقران كي سينقو يري أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ابليس يدشي سحرير هل يلانين با الهي نيري ولنا هكا ديغاننا مركا ابليس يدشي سو اي جرمني كاغا كينان دودا نين اد وداد او هيستانا كو استعمالو جشعيل بادو قاداي ساوخي عدا ودي ايدي كدخايسا با ميشا لغا ساريا مركا سيرتا كو جيرتا kuwaasa kamida qodobada aad ku garanayso ninkanu inuu saaxiroole yahay jin adeegsada hadii uu ku yiraahdo tafriiq baan ku sameynaya tafriiq ayaan ku sameynaya midalan tusaale wax lagu fahmay gabadh baa waxay u tagtay mid wadaad loogu sheegay waxay tiri wadaado waxaan doonayaa gabadh baa layla qabaa haye wixii da adoon aad iga rabtan waa ku seenayaa inaad ninkayga iyo naagta kale erido waan sameynayaa buur waa karaynta sixra tafriiq baa la yiraayo waxa adeegsada uu waa saaxir haduu ku yiraahdo wax baan kala kaxaynayaa wax baan kala firdhinayaa oo awoodaasan leeyahay wax kale ma ahan ee waxa la adeegsanaya waa shayaatiin iyo jiman شياطين تأي جمن كاسو لغو صلي دي لبدا الروح يسجعل أما وحو مدبا إيمانا يأو وحو لي يهي صدح نبا نشراك ودادو كنا يكودي لبدا ننوى إيمو حام كوري سوكي بحيستيني وحان لربا لبدا ننانا وحوغا دحدو دكالي إريدو تفريق با الليلة شركة داينة بربوريسو حدو نوعا استعمال يو أغو إنو ساحر يهي إنو ساحر يهي waxay u socdaana inuu yahay uun dib iyo hawl sidii saba saaxirku wuxuu adduunyada u joogaa
inuu dhib iyo madarro iyo hawl uun uu adduunyadan ka abuuro fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bih bayna almar'i wa zawjihi waa sifaadka saaxirka lagu garto waana cilmiga sixirkee la barto weeye ee xaaraanta qodobka kale eed saaxirka ku garanaysa waxa weeye hadduu ku yidhaahdo waxaan samayn karaa jalba almaxaba waxbaan ku jeclaysiinayaa masalan wiil iska af fadhiyaho aan haasaawo garanayno haddana jacayl qalbigiisa galay baa inan yaro maxaan ku dhaa reerkoodii iskala joogto aanu kelmadba u dallici karin buu iska doonay inay iska daba gasho kasin wadaadow gabadhaasaan jeclahay waana iga sii jeedaaye seedii caawin karta allah anaa kala tuuraya deedna sixra almaxaba wax la yidhaahdo ayuu u samaynayaa سحر المحبة سدح وجهي مد أنبه دحيا سدح وجهي مد أنبه دح بقول كي بس قال يا سقاش أن عكس يقول دعه سحر المحبة هذا مقش بقول كي بس قال يا سقاش عكس يقول دعه إن هل كي لجر ربي إن الجبر دي محبة يبه لي وقادو إن يفرد دبا oo ninkii loo soo qabtay madiidada iyo wax allaaliya wixii inan rageed oo dhanba ay u soo uraan aabaheed walaalkeed wixii uu rag oo dhanba ay sanifto oo gabadhii raggaba ay ka matagto oo ay u soo uraan oo uu ku rido firaar gayra caadiya way dhacda halkii maxabbad laga eegayay inay sida kale u dhacdo waxaa dhici karaa halkii laga eegayay in hebel ay jeclaato in wax allaaliya wixii inan rageed oo dhan ay iska aqbasho oo ay wada jeclaato rag oo dhan ninow nin ma tahay ay u noqoto waa mid dhacda iyo hal mar oo ay ninkii jeclaato hal mar deedna halkaa mar ay ninkii jeclaato ayaa tusaale laga dhiganayaa oo keena intuu shaydaan noqdoba saaxiibadiisa kale odhanaya waa ninkaasaa kala tuuri yaqaane haddaad gabadh u tago haddii aa la ka dhigo madiide yar buu kuu soo qarayaayo saasay noqonaysaa caynka marka waxaa la adeegsanayaana waa shayaadiin qofka bini aadmiga ah khaatirkiisa iyo dareenkiisa raad ku yeelanaya go-aan qaadashada qofka lala qaybsanaya ruuxa khiyaarkaa lala qaybsanaya wahaadaa waxa weeye xaaraam in qofka bini aadmiga go-aan qaadashadiisa la afduubo waa gumaysi sidiisa ilaahayna uma abuuranin addoommaha in la gumaysto ma tastacbadtum annaas waqad waladat ummuhaatuhum axraaran qof baa waxaad ku qasbaysaa cid aanu jeclayn qof baa waxaad ku qasbaysaa inaad nacbaysiiso ciduu jecel yahay xaq maaha waana xaaraan maqdaca inaad qof ku duulimaad aad ku duusho khaadirkiisa iyo go-aan qaadashadiisa iyo dareenkiisa inaad la qaybsato oo aad qasab isku jeclaysiiso waa masalo xaaraana mararka qaarkood waxaa dhacda in gabadha marka lagu sameeyo madiidadaas tenshankiiyo dareenkuba uu ka tago oo jinkii soo galay uu maskaxdeeda maamulo oo gabadhii ninkii ay iska raacdo oo iyadoon ogeyn la meheriyo oo iyadoon ogeyn uu la guri galo oo iyadoon ogeyn ay caruur u dhasho oo waa damba uun ilaahay intuu sixirkii ka furo iyadoo meel cid la taagan oo caruuraluna is aragto war halkeen joogaa timooye halkeed joogtaa sixir awood badan baa lagu xidhay dareenkeedii oo dhan baa maskaxdii baa laga qabsaday waxaan lala mucaamaloonayaaba waa jinkii oo jasadka bini aadmiga ku jira ruuxani ismaba ogaba waxa dhacaya oo dhan kama sheekayn karo ninkan guursaday kama sheekayn karto inay caruur dhashay war uma hayso shaydaankanu baa maskaxdeedii maamulaya caruurtii jaqsiinaya oo adeegaya oo dharkii maydhaya oo caynka oo cuntadii karinaya waa masale subxaana allah weeye way dhacdaa in sixir adag adag inta loo sameeyo qofkii lagu afduubo dabadeedna dareenkeedaba la wareejiyo tamaaman dareenkeeda la wareejiyo waxaan madiidadu indhama laha waxaan madiidadee lagu soo qabtay haddaad cid kale ku adeegsatana way isticmaalaysaa waa taan in badan idinka sheekeeyey maalmaha qaarkood
ninkii usha loogu soo qabtay sixirka madiidada ee dabadna isagoo haraadan meesha dhaan ku yaalay yimid la dhaansanayo ee dabadna isagoo isla adcabtid dameer ayaa ku soo carartay ushii buu ku dhuftay isagoo islaabsan ishii madiidada u saaray ee wadaadku ugu soo akhriyay ayuu dameertii ku dhuftay bal wakaas ayaa dameertii ninkii ka reeba waa umay ka daba haysa wuu dhaqaaqaa way ka daba dhaqaaqdaa wuu istaagaa way istaba taagtaa ninkii soo dhaansaday inuu dee u dhaansado rabay jid iyo ceel dhangad kasta la dhac way jiidaysaa ninku may daba ordaysa marka waxaan waa caalam kale oo aada la yaabayso marka haddii uu ku yidhaahdo waxbaan kuu madiidaynayaa wadaadadeennii hore ilaahay ha u dambi dhaafee waxay odhan jireen sixra tiwala ayaa la odhan jiray madiidada oo haddii alla yidhaahdo dembiba umay haysan sixirka ka mid maha bay odhan jireen war maxaa ka weyn oo ka culus qof go-aan qaadashadiisii lala qaybsaday aan go-aanba qaadan karaynin nin baa sixir loo xidhanayaa sida xoolaha loola dhaqmayaa naag baa sixir u xidhanaysa sida bahaaimta ula dhaqmaysaa sida caruurta u garaacaysaa markuu bannaanka u baxan ragga waa iska celinayaa laakiin hadduu naagtiisa u yimaado juuq uma odhan karo hadday sigaar cabayso hadday qaad cunayso hadday xoolaha ku loofarayso hadday tiraa hooyadaa eri hadday tiraa aabbahaa eri hadday tiraa qaraabadaha u tegin waa wankaa xidhan buu iska ahaanayaa wuu afduuban yahay waa gumaysi buu ku jiraa marka waxa sidaa sameeyaana waa saaxir un weeye marka waxaad ogaanaysaa in hadduu ku yidhaahdo madiidaan sameeyaa wuxuu adeegsanayaa inay tahay sixir inay tahay sidaa ku faham haddii la yidhaahdo